كلهم وعنو ونكسن داو ديال إيد الكين مالك استاذ نقد داو نيسان وعالكني واريس تي في حرون تيسي مقالة مقدشي عاصمة دالك سوماليا وعاد كسول دواتان برامج كيني عافيماتك وتدوات كيف هذا هاي وكلاتك داوتان ريس تي في حرون تيسي مقالة مقدشي نستوس ايني كيسو التبناء هذا برنامج كنا عافيمات كتدابات كانوا حنقص وقاضن دونا بوقشنا أن كوني مد حرونتا بدان بيوتي أن هيلثي أو ونختار جود كي هي دكتور محمود محمد عبد القادر وأتسوي أجرنا إنسان دكتور كتخصص كيس وعذرة مقارك يدوين تودا هذا برنامج كنا أنت إنه هل كان إنك جيس وجود بين دونا دكتور كنا مرتدي وكوي هي وحان ستة سعود الاستاج دونا عذرة كل عب مقارك ii bulshada Soomaaliyeed qaab noocee ah ayay maqaarka qurxintiisa ay ka aaminsan yihiin annagu og qaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed in maqaarkoodii ay u isticmaalaan qurxintiisa ayagoo ujeedka ka dambeeyayna kugu sheegay marka aad weydiisay inuu yahay isqurxin hadaba arrimahaasi iyo arrimo kale iyo xaruntan iyo ujeedka loo aasaasay iyo waxyaabaha guud ee auditorka way aragnimadiisa shaqo inta uu ku guda jiray daweynta maqaarka ayaynu kala sheekaysan doonaa برامج كو عزيز ودو بريد هل كان نكسو جيدين يعني عبد القادر عمر علم أكيلا صاحبك عمر عبد الشكر عمر تاتي كردن كفرس مضا يوكا خاوين انتو برامج كوادو كجرو داو ديال ايد الكيم بكسو دوا داو شاد برامج كيني عافي ماتكا اي تي فيغا رئيس هارون تيسي مقالة دا مقدشو قرورك عافي ماتكا عافي ماتكا هاروريو ايرول تكو وضع وداني waa hagaag imikan waxaan si toos ah ugu gudagali doonaa barnaamijkeena sida hor dhacay idin kugu sheegnay maanta waxaan ku soo booqanay xarunta Bidaan Beauty and Healthy oo iyadu ah xarun caafimaad oo ka howlgashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xaruntani waxay gaar ku tahay daweynta iyo ka shaqeynta hawlaha maqaarka qofka bini'aadamka waxaan arimahaas oo idil kala sheekaysan doonaa sida hor dhac barnaamijka aan idin kugu sheegnay Dr. Maxamuud Maxamed Cabdul Qadir oo isagu ah dictor ku takhasusay daweynta maqaarka isla markaana ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dictorka fikirkan hal abuur ee uu la yimid waa fikir ay ka faa'iideystaan bulshada qaybaheeda kala duwan kuwa ka shaqeeya iyo kuwa lagu dabiibaba waxaan si toos ah u soo dhoweyn doonaa markan dictor Maxamuud ku soo dhow barnaamijkeena caafimaadka Race TV oo aanu maanta kugu soo booqanay aad u dhowahay Race TV iyo asxaabta barnaamijka dadhiinaysa aad oo mahadsantihiin inaan ugu soo booqataan xarunta Bidaan xarunta Bidaan waa xarun cusub oo dhowaan ay ka hirgelin magaalada Muqdisho ujeedkeedu uu yahay dadka Soomaalida inay helaan wax walba ay maqaarkooda ku daryeeli lahaayeen adduunka isbedel badan ku dhacayo dhinac walba caafimaad ka tirsanna isbedel gooni ah ku dhacayo marka waxa ugu talgalnay in xaruntan la jaanqaado xarumaha ayada la midka ah ee adduunka ku jira xaruntan ujeedka ugu badan oo ka imaado waxay tahay dhakhaatiirta ka shaqeeya maqaarka ee magaalada jooga inay helaan wax ay kula tali karaan bukaanada ayaga ay daaweeyaan inay u isticmaalaan skin care kooda xarunta wax ugu badan ee qabata waxaa waaye daryeelka maqaarka anaga dhakhaatiirta ila midka ah qaar ka mid ah shaqeynahay 7-8 sano qaar aniga 4 sano hadda magaalada ugu shaqeynahay inaan ka daawo dadka maqaarka waxaa dhibaato weyn ku qabnay dadka inaan si u tilmaamno meel ay ka heli karaan waxyaabaha ay maqaarkooda ku daawi lahaayeen ama maqaarkooda ku daryeel lahaayeen sababto ah dadka waxay aad u aaminsan yihiin in la iscadeeyo inay qurux tahay fikir taas ka duwan ayaa wadnaa ujeedka ugu badan uu yahay qofka inuu isqurxiyo ama maqaarkiisa daryeelo asagoon iscadeynin fikirka ugu badan oo inaan ka duulna aragno waxay tahay caddaanta inaysan ahayn qurux quruxda ugu badan oo ilaahay qofka u siiyay ay tahay qaabka oo ilaahay u dooray qofka inuu u noolaado caddaan iyo madow mana qurux ma keento
دكتور عاد بدو ما حسنت هاي وجيت كحرونت الله أساسه إيو هبك أدوهر جلسين دا وضياشة ودريمي طبعا إنا كل جان قادة دونان مركا أي أركين فكر كقدم بفروتان كحرونتن دكتور برشل سوماليات خيابة كردوان أي ككوبنت هاي ورقي دمر وأيه دنبنا وحاسو إفبحي سيد هردعا قاعد كشيك تيبا إن إسقرحينتا نقطتي وأيهان دم قفك إنو مخاركي سعديها siyaabo kala duwan iyo habku doonaba uu adeegsaday oo ku cadeeyay ee dadkaas waxa qayb ka ah dad iyagoo markooda horab cadaa oo waa la kala garan lahayay qofkan inuu cadaa in kale marka daawadayaasha oo barnaamijka daawanaya caafimaadka adigoo dictorkii maqaarka ah bal waxaan rabnaa in aad si gaar ah u dul istaagto xanuunada laga dhaxli karo waxyaabahaas jirka in lagu qurxiyo bulshada Soomaaliyeed sida aad sheegtay oo ay ka aamineen adigoo noo sheegi doono jirka waxyaabaha kale oo lagu qurxin kara oo dabiici ah waxaad noo dul istaagtaa bal waxyaabaha ka dhalan kara waxyaabahaas hadii la isticmaalo horti waxa aad ugu xumahay wadankeen inuu yahay meel iska furan oo aanan lahayn wax kontroola daawooyinka soo galaya maqaarka daawooyinka loo isticmaalo ama waxyaabaha dadka isku dhibaateeyaan waxaad dhigi karnaa waxyaabaha ugu sahlan ee wadanka soo gala sababtoo ah waxa wadanka soo galo daaweyn oo maanka duuriya waxaa soo galo daaweyn antibiyootig oo si khaldan loo isticmaalo waxa wadanka soo gala wax walba oo qof bini'aadan maskaxdeeda ku soo dhici lahaa laakiin anagu ka duuleyno aqoonti ka baranay maqaarka qof walbana meesha kaga soo aado laga rabo inuu marada ka tolo ujeedkeen waxaa isku geynay in dadka fahansiino dhibaatada ay keeni karto qof walba oo maqaarkiisa bedelo maqaarka inaad bedeshidna waxa ugu badan ee ku keeni karta waxa waaye in maqaarkaaga uu adkeysan waayo wax walba aad hore u adkeysan jirtay inaa qoraxda u baxdid oo qorax ee kugu dhacdo wax eesa kaa dhiban in haddii wajigaaga ama korkaaga oo nabar gaaro inaa yub la reesanin sidoo kalena in qofkan marka qaar ay keeni karto inuu skin cancer ama kansarka maqaarka ku dhaco uu ka qaado cuduradaas waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka inaysan uusan dareemin markuu daawada bilaabayo laakiin waa irid ugu dambeysa ee laga baxay macnaha qofka hadduu joogteeyo qasab inta hadda soo sheegna qayb ka mid a waa la kulmi doonaa ilaah ka beedi laakiin maanta qof walbo intuusan waxaas la kulmin jaanis wuxuu haystaa oo waxaas uu badbaadi karo uu iskaga jooji karo daawooyinkaasne magac oo gaar ah oo ku qoran ma lahan sida hadda dadka ee la wada socdaan qof walba wuxuu leeyahay organic waaye herbal waaye macnaha wax dhibaato ee ma lahan haddana dadkii waxay isku dhibaateynayeen isla ayagii waaye marka waxaa fiican qofka inuu horti qofka gadaya inuu ilaahay uga boqo dadkaas wax dhibaateynaya inuu ka joojiyo qofka isticmaalayayna ilaahay ka baqadiisa kadib inuu sidoo kale asigana maqaarkiisa u turo oo borbaleem walbo kaga imaan lahaa inuu iscadeeyo uu ka taxadaro marka waxaan rajeynaya insha allah ummadda wakhti qaadanaysa laakiin in muddo kadib la fahmi doono in laiscadeeyo inaysan qurxeen aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay waan kusii socona barnaamijkeenii muddada aad hawshan ku guda jirtay dhacdooyinka la yaabka badnaa ee aad la kulantay qofka aadanaha maqaarka dhankiisa maadaama takhasuskaagana ay tahay oo sida aad sheegtayna in muddo aad ka shaqaynaysay dhacdooyin cajiib aad la kulantaa dad kala taliseen oo weli wixii kusii socda waa la heli karaa maxaa kula yaab badnaa aad aragtay horti wallaahi mucjizo waxaa ah qof aad dareemaysid inuu wixii dhib ku hayana si naftirkiisa ogyahay haddana aan awoodin inuu wixii iska joojiyay bukaanada ka tirsanaa mar waxaa ku dhahay daawooyinka laisku cadeeyo iska jooji dhibaatadii kuu keeneen waa qaybna kugu soo socdaane markaase waxay dhahay doctor bal jooji karee wax kala sheeg macnaha qof sigaar cabaayo sigaarka jooji aa dhahda camal hadda sidoo kale cilmi baaris waxaa wadaa oo ku aadan arrintaas oo ah social psychological factoriska ama social factoriska oo qofka ku saaciidi karo inuu iscadeeyo in oo waxaa markii borbaleem la xalinaayo jadurta laga xaliyaa oo macnaha salka laga soo xaliyaa waxaan wax keenayay in qofkaas cadeeyo ina raadino iyada nafta kale xal loo raadiyo marka midda ugu badan oo aniga oo naftayda saameyn ku yeelata waxay tahay gabar gabdhaha ka mid ah
aanan waqti dheerna aanan saadeeyneen soo kalena dadka saadeeyo laba mid waaye maqaarka qofka markuu saadeeyo oo maqaarkiisa dhamaado saadareeyay qofka gacmiisu waa caataa noqonayaan wajigiisana waa dhuma markuu wareeso marka waxa uu ka baa daweyn isku ayliyo si meeshii loo buuxiyo marka gabadha hadda ka hadlaayo waxay develop gareysay ama qaaday nabar lugta ka gaaray ee kuftan ee kuftay soo kale nabarkaas nabar aad weyn u aha iyo mareesanin jiif ee waqti dheer jiiftay nab jiif boogeed ee develop gareysay daweynka ee cunaysina waxay u keenay in sokor ay ku dhacdo ana waa borbaleem sidax dhacdo oo markiiba intiba wax daawis maayo iyo inaysan ahayn sokorta inay waqti qaadanayso qofka inuu oo sokorta soo dhacdo haddana inkastoo aad qofka la rabo inuu la noolaado daawada waqti dheer qaato haddana waxay u baahan tahay qofka waqtigaas dheer daawas qaadanayay in waqti dheer la tacaalo sokortiisa in normal laga soo dhigo oo soo dejiyo nabar boogeedkan inay waqti qaadanayso qof lugta ka jeexan tahay oo even qaliinada qaar haddii loo sameeyo maqaar loo daboolayo xataa lagu fashil maayo because of elasticity ama jiitanka maqaarka uu leeyahay daawada aad u dhumanayso waqti dheerna ku qaadato inay wixii ay ka reesato marka waa borbaleem qofka asi gacantiisa ku wato laakiin macalasaf uu isla asiga uu cabaayo haddana qofkana waxa saacidaya inuu mar walba isticmaalo waxaa waaye borbaleemka hadda aad sheegayna ma ahan problem qofka maalmaha ama sanadka ugu horeeya uu dareemayo problem u baahan qofka marka waqti ku dhex jiro wixii imaanaya waa marka waxaan rajaynayaa insha Allah qof walba inuu fahmi doono problemka ay ku leedahay in uu daawooyinkaas asadeed uu isticmaalo waa gartay daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijkeena caafimaadka Race TV xaruntii saddex magaalada Muqdisho waad naga daawanaysaan si gaar ah waxaan ku soo booqanay xarunta caafimaad ee Bidhaan beauty and healthy oo ka howlgalay doctor maxamuud oo barnaamijka marti ku ah ee doctor barnaamijka aan ku sii socono ee dadkaas marka ee marka la kulanto ama la sheekeysato ee habka ay u difaacayaan waxyaabaha si ay isticmaalayaan waxaas leedahay ee dhaqtar miya kala taliyay oo waxaan oo sidaad carabawdeen haday badankood waxyaabaha ay kaashanayaan waxa kamid ah waxaan waa herbal een waa wax iska dabiic ah een baashi qaarkood xataa mararka qaar aad arkaysa dawooyinkii xataa inay hoos sii degto qaarkood ta raashin inta isku daraan ay leeyihiin raashinkan bal aan ku fiirin markaan waxaas laga faa'iida marka maxaan taaban karnaa oo daawadayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan la hadlayno barnaamijkan aan ka damacsan ujeed ka dambeeyay wacyigelin inay u qaataan waxaas maxaad dhihi kartaa oo faa'iido wax haba yaraatee oo laga keeni kara ma jirtaa walaa horta problemku wuxuu isugu jiraa horti wax faa'iido ee leedahay ma lahan qofka keliya maalmaha ugu horeysa inuu soo nuuraayo oo madowga hore oo lahaa ka baaba'ay maaha le tartana socda laakiin faa'iido kale ee leedahay ma jirto dhibaato maahane wax kale oo faa'iido ee leedahay ma jirto problemka ugu badan ee ummadeena heestana waxaa waaye qof walba oo daawo sameeyo way believe gareen maanta bukaanada bukaan ka mid a yimaaday waxaa believe gareen waaye daawada nabarka wejigiis ku yaalo inay daawo sababtay markaad la kulantay macnaha waxaa shan mara ku celiyey waxaan malagaa meesha ma gubatay mise daawaa kaa gaartay bukaanka asaa sheegay inuu daawo isticmaalaha labada daawana ku guban yahay macnaha anan waa belief gareen waa qof daawaa saa wax yeesha xataa anaa daawooyinka waa chemical qaab laiskugu daray leeyihiin qaab isku qaataana leeyihiin markay waqti dheer wada yaalaan qaarkood waa react garaynayaan waa tafaacula sameynayaan no one waxaas ka taxadaray markay la sameynayaan ma jirto hal meelaa lagu wada shubay marka intaa xalka raadin laheyd markuu problem kusoo gaaray haddeer waxaa fiican inaad ka taxadartid intuusan problemka uusan imaanin marka markii problem la xalinayo oo kusoo gaaray la xalinayo way ka adag tahay markii aad xalinaysid problema ku imaan aad ka taxadaraysid marka taxadarkaa mar walba ka fiican in oo la daweeyo ka fiican
وقرتي حرونتن بدان مدد أي شقين يسي دوين كأي دت حركة دويسان حرونت كده دوين ما أهم وحرونت حرون لو تلقي سكين كير بربك تسكا تلا لا وقفك ومقارك يسكون دريال هاي أيضا تبعتين إن أو تلقي المواعي أنا أفرض مركا ودك تخصص كسول لابتي 2019 كي إلا هدر ما سمينين حرون نوع عن عمله لكن مرة ولا بنيد إيه تاينت بكوز أوف قفك ما كان دهد وحن جوجي وحن دوات كوجينين استعمال وحن دوات كوكينين وحن لسكوه بمجال ديالو مركز ميسنجري مركز مرة ولا بحس ده هنا قفك وحن جوجي أديس وإن له هلا بدل كي كوجوجي لها حرون تمرك هدف وين وحواي سكين كيرك أو قفك وحن مقارك سكو دريه لاي وح بدل أنه قنكره إن له هلا مرة ولا سكين كير سيفود ده أشرح وحاول قفك الدريال كوسمينا يو مقارك أمجر كيسة مركو الصبح صوكا إلى هرين كوسيحة معي وحيس وجه تاو وجه كل قلعة وراح ده وحيس كده دفاع إلى هاي موسترازر وحد هنا أه وجه كويان كحسينا يا أم كرك كويان كسينا واستعمال له هاي يال كده حساسية قبان وحيا وح كرك لو دفاع بحس لو قبل له هاي أم الله مرين له هاي حدو قفك بروبليم يقبو من مدو قبا دول دولال وقبا وحلو كارجاري لها سيرمس أما تورنرس أما وحي أهان وحياة بضانو كالدون أجيو ولو تلقالي وحاسا سكين كير لسقودنا مركا أنا جينا وحاكا شاقينيني ألبوستي أفر سنة وحي أبانا قفك مركوسو جيردو إن لداوي مركا هادو حاكو درني قف كان إلهي جيردو كيانو لكن إن لغا تحدرو قف كان إن بروبليم جيرين وساكوسي بضانين بربلي ماذا إيفارمنت تيجي يقرح لكين لها ينقف كأنه كتحدره جل كيسن أو مركز سين كرام وروح عنن بربلي كين كيرين. مركز جد كهاد أقسم يعني كوحواي بدان هيلث وحقوط الجلني سيد كم وقت ما جاء هذا هيلث إيبيوتي وح استعمال سيد وأنا عفمات هان أنا أستعمالشيد قرحنا معناها أوجاين قرحن قصيان وح سمينا إن بدن كود إني بالشيء فهمت أباه إنه وحواي إني هذا واحد استدي بيسيده معناه قف كان مركز واحد استعماش قف إن هديل ودي قف كان واحد محو قصي صديق الله إن أهل كرت دليل دي كرت وحان قف كان قبي وحان سانة لسي إن دي كرت مركز واحد والبقى أنت أكو هنا واحد استدي بيسيد واي ولا حرير علم بارس وقصوبة حي ولا صوبة وهجاج إن حرون تمرك إن دوين كاسي ومخارك له وحنا عنينا وأيضا سكلا أي سنة هين وهذا سيدا شيكتين أي علم دراسات أتسميسين أي كتبت مركب مهير بلبا مكيم كالبا داود ياش محل هو ذا كرت نهورتي هربل إكيم كال واحد بوسو نوري رواية هربل داوين كبدن كود يبن كاركود أول إنه إكستراكشن إس أول جدا لا يكينا لا يجوا لكن واحد مركب ورشة تجان ولا سمينا كيم كاليس على سبينا لكن واحد لاستعماله وصل داوين كعادي جهة العناية واي وهي صامرين ورشة صامرين إلمبارسن صامرين لكن واحد فصل جيت لوسو جوي بدأ فكرته هربل توس إحنا واي ما هم واحد قف كبروبلم جركيس وكيني سنمان أدون كصيد شاطي قوي أولي هاي براند أما شركة جارو صوصارتي شركة دو عانو حاكو جرو براند وهستو إني سكين كير كسامي يعني موستي اللي مركة وحا قاد واتمنى براند كير سكين كير كسامي هو انترناشنال كا all of these brands إنه درمتولوجيكال تستي ده معنا اختار مقارا لاغي سو تلبيحي ورشادة سو ماري تجابة سو ماري معنا قفك أنا بربلي بوكي سنين وجرجيس een xaruntan bidhan health akii adiga dhahna dir waxa beeshiya dal herbal way ana magaalada wax ka socda cabale la qolay in herbal la ana herbal mooda aadan ku dareensanahay een marka xarunta bidhan een adigu ugu sareeyay doktor maxmuud waa joogtaa marka dhaqaatiirta ka holgasho ee ma dhaqaatiir Soomaaliyeed oo dalka ama dibadiis wax ku bartay oo fikradan inta iskaashatay ee dibkan jira sidii loo gudbi karo ka wada hadlay miya ka wada howlgal mise dhaqaatiir ajaanib ah horta alxamdulillaah baahi oo aad ajaanib ah u qabna ma jirto niman dhalinyara oo maqaarka bartay istaalo waaweyn magaalada ka shaqeeyo oo anigana ku jiro fikirka meeshaan iskalaha soo jeedinteeda
aasaasadeed iyo sameentedana macna ani ah hoggaamiyo laakiin dhakhaatiir badan waxaasna jirto dadka meesha imaanaayo ila hadda u shaqeysanay waxay u badan tahay dad soo direen dhakhaatiirta ee dhahan waxay bal meesha wakiili kartaa in marka aad bilaabinay programku waxa shaqnay marka qofka dhahana waxa iska jooji inaad la heesanin waxii lagu joojin lahayd beddelkeedu caafimaad uu keen lahayd marka meeshaan waxay ku dhisan tahay talo dhakhaatiir Soomaaliya kulwad dhakhaatiir maqaar qaarkoodna mataqaana aad u dhexgalay in ay la talinka bixiyaan mataqaana daryeelka maqaarkana meesha abaabulkeeda iska lahaa keliya aniga waa horbuudayaayo qofka programka horbuuday ahay laakiin dhakhaatiir badana ku jirta waagaaga qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu weli sii dhexmaraynaa doctor maxamuud ayaa barnaamijka marti ku ah sidaad daawanaysaan doctor marka muddada aad shaqeynayseen dad talooyinkiina qaatay oo aad dhihi kartaa leelehe waa isku habboonaayeen in xaruntan la hirgeliyo oo ka faa'iiday oo hadda wax iska bedel sameeyay ma jiraan wallaahi horti waqti xarunta ay furantahay waqti kooban waa hadeer bil yar waay laakiin alxamdulillaah waxaa haysanaa dadka isku wacyi ma ahan waa kala wacyi duwan yihiin iyadoo programkan jirin dad badanna ogolaaday inay joojiyaan daawooyinkaas isticmaalayaan alxamdulillaah haddana faa'iido badan ka heleen oo ah maqaarkooda sida horna ka fiican yahay gudguduuday ka sheegan jireen oo gudguudka uu ka istaagay nambar badan oo kusoo baxay ka sheegan jireen nambarihii ka istaageen qofka problemka uu boono qabsanaa waxaa waaye qofka markuu daawooyinka iscadeynta ama oo dadka u yaqaanaa daawooyinkan oo laisku qurxiyo markuu joojiyo nambar aa kusoo baxay qofka marka dukaanka joogo jaanas uu haystaa wuxuu leeyahay nambarada ahaa kana kaa daawanaa istaadana howl kale sida meeshuu ku laabanaa haddana marka qofka u adkaysto waqtigaas oo shurac qofka wejigiis ka soo baxayo daawada jirkiis inta ilowaysa faa'iido badan oo ka dareema inuu maskaxdiisa noqoto oo waxaan ka fikir waa hagaag waxaa kale aan rabnaa inaan ogaano warbixin daraaseed oo aada wadaan oo maqaarkii la xiriira ayaa si hadaay agordhacay u sheegtay ma jiraa diiwaan oo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya aan joognaa ma jirtaa diiwaan iskuday aada sameyseen adiga tiimkaaga kale oo iskaashanaya oo bulshada aada ku sameyseen percentage ahaan ama halbeeg aad leedihiin bulshada markay intaas ay ka kooban tahay intaas waxaan waa isticmaashaa horti stadiyada ama nooc stadiga awoodna wuu kala duwan yahay stadi eriga ama meesha laga kala fiirinayan waa kala duwan yihiin midka ugu badan hadda anaga ictimaadeyna waxay tahay dadka isticmaalo daawooyinka laisku caddeeyo ee isbitaalada imaado complicationka u badan ama problemka u badan ay ka sheegtaan muxuu yahay marka kaas waxaa ku fiirinaynaa frequency-ga ama dadkaas tiradu inta la eg tahay iyo problemada ay umaadaan ku fiirinaynaa mid kale oo direct dadka populationka magaalada ku nool ugu talagalnaa jiro ah inaan ogaano psychosocial factors-ka saacidi kara qofka inuu iscaddeeyo ma qof familka kula taliya iscaddeeyo dhaho ma qof uu ku dayanayo oo tv ka fiirsaday iscaddeeya dadka familkiis ka tirsan role model ku ahaa cadcad something waxaa social psychosocialka ama isheeg qofka baskixiyan waxyaabaha u saacidinkaas marka badanaa servigaas populationka dhexdiisa ka wadnaa almost waa dhameen laakiin weli bandhigidiyaanugu dhima sidoo kalena program uu weli nagu taaganaa jiro oo ah asin aa aruurinay oo dhakhaatiirta qaar xataa ay ka sameeyeen wargelin ay ka sameeyeen oo ay sheegeen problemka waxaan daawadan waxay ka samaysataa hebel problemkaas hebel ay keeni kartaa inkastoo ay keeni karto isku dhac oo xoogaa businesska ah haddana dadka in loo caddeeyo waxyaaba problemka ay keeni karto marka si loo dhaho marka waxaasaa jiro daawadaas nafteerkeeda inaa qaarkood aruurinay dibad u dirnay ayagana baartaa ku maqan yihiin insha allah wixii soo baxnay dadka ku shaqada leh waa la wadaageyna ama korba loo sheegi karo xoogaa laakiin waa idin ka filaynaa dhakhaatiirta wax badan oo ay si toos a sharciyan ay tahay in bukaanka ay la wadaagaan inay jiraan waa dareemi karnaa marka waxaan u fahmay gunaanka hadalkaagii hadda ahaa dadka iyo dawadaba daraasada ku wadaan oo sida hadda baaritaan banaankeena waa sameynaysaa daawo alla daawo dadka u isticmaalaan
إني سكوا عديان هذا سكوا عديا بده أنا قاعد أدار أنا حتى قف مس عديسا ما يوكلية داوي كل سكوا خرحي مستع ما شاء الله على بقاس هاي يوكلية فرق وعرب حنا لو يسميه برجع داوي استقبال قف إني سكوا خرحيان أنا اللهن برند أمير لورا توس أنا اللهن إن أي نفتي كود لقاله شبار لجيو لصابار وح الله يحكمهن كتب لصوب بندقوا دكتوريني أي مركز أيو أك أيو كجلان أما يكاي جوجا برجع و أنا مشي كرنا لكن أتليست ودك شغلة على الوداع هنا. وفهم إن بدان أهان أم الدكتور محمود أهان مجرتها وقتي ووقتي شغلة كدوان وعيقلين أتسميسان سأرن كاسي صوب بدنا أيو أتليستي أما ويران دك أي فهم أيو كايست. نيوتو وقتي ونوسك أدق هاي وفرقة ذا لكن أتليست تحدر سوشيال متقنا سبيكين واسمينا إن قفوا البو مرك واحد استعماله وكور خبر مرك ويرتهي وسقف نختار وكلا تشتغلوا دكتور وحين استعمال عربا سواء رتعلونه مرك ويرتهي وح أوبر وسائل كرنا قف كوا حواي أختار إنه أشي واحد سكجوجي أو محاين استعماله نوره لكن إن شاء الله وحاولنا إن وعيقلين جوبتي إن كسمينه وحول بولا حرير دريان كمقارك سوى كلا وهذا جب جبدي برنامج كأيان وكله نهاي وأنا كأيان هاد علينا فرصة ده هذا ما أنت عندنا سيسي عندنا قاعد بشيء إن أنا حرونت هذا عاف ما أتكون صوب باخنا إن جو مركز وجيت كأنه وها إن دوينها أن تصلنا سكين كير كأما بحنان أنت أما دوين أنت مقارك أما مقارك قرحين تيسا إن دوينها فكر كأيكهستان يفكر كحق عاف ما ay isbarbarig anagu inaan ku sameeynaay tahay waa dareem kara daawadayaasha inay wax badan ka fahmeen ha fariinaha oo aad dir lahayd Dr. Maxamuud oo aad la wadaagi lahayd bulshada qaybaha kala duwan wixii aad aragtay adoo ku base gareynay aqoontaadii cilmigaagi nin walba ee bulshadani door uu ku leeyahay wacyigelintii horti qof walba oo anaga naga mid ah waxa fiican inuu ka taxaddaro عفماتك جيرك يسألن أقصد بالأولى بي بوين عب كليا يسي نظيف ونقضان وكليا في عوش قيان أنا وحنا وقدنا وحياة هاي كورك هاي همارين وحسن نختار على كالات تشاني حدي آدد آدهر وقمت تهيدد كهور واستعمال الجري داوين كان لسكو عدينا جانسك وفي عن حدا هايستا انتسر بربلين كوكيني إن أسكو جوجيسي وحانا كوشيغا قفك عد كم في إنه قفك مدو عدانتن خروح معه معنا واحد دوك دنك جيرواي جينيس كقار أما ده يرتقار حتى إنس عديان because of Europe يعني كنس سكو أكيسيا مركب مر والبقى عادي أس عدينيس أما كل كذا بدليس وحقيرة سا إنه كوسيس قفك مدو قفك عدا إنه كوسيس معنا confidence أما self esteem كا إنه قصي adoonan isdhaawicin problem isku geysanin future-kaaga maqaarkaaga iyo bulshadana dhibaateenin aa maqaarkaaga qurxin karta ka taxadar caafimaadkaaga jireed dhameed sidoo kale ka taxadar caafimaadka maqaarkaaga maqaarka waxa dhahna waa maraayada koowaad ee qofka uu ka arki karo caafimaadkiisa uu yahay ana qof maanta hadii muddo xamuusan ah adoo ka soo rabaxo isla markii facial expression kiisa ka tagay fahmi kartaa ha marka maraayada laga ogaanayo qofkan wax alla waxa tahay oo maraayada uu jigaagay maqaarka ay waay marka waxa fiican qof walba inuu caafimaadka maqaarkiisa ku taxadaro wax alla wuxuu isticmaalayna oo kala kaashado qof uu ku kalsoon yahay oo cilmiga aqoonta maqaarkana leh waagaa ee dr wax hal ku dhig ah oo dr maxamuud uu sameeyay oo markii uu daraasay waxyaabahan maqaarka ilaa fikradan bidhaan buu aad daraasad aad sameysay ku timid adiga tiimkaaga iskaashanahay hal ku dhig oo aad daawadayaasha la wadaagi karto oo xagga maqaarka la xiriira iyo bidhaan iyo fikirka guud ee fikirka ku aasan waxa waay qurx maqaarkaada adigu dhaawaceen ama qurx maqaarkaada oo dhibaato u geysaneen isqurxi adoo isbaatiinin marka waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka dhan ay ku xirmaan dhanka lii maahan ee xarun bidhaan lamida soo kala do jirto dad aqoon u leh ee aasaaseen in lagu xirmo dhakhaatiir anaga nalamidka oo
abaabulay barnaamij noocan camal ah sidoo kale in laga tashto ee ujeedkan uu yahay bidhaan xarun walba ka shaqeeyo daweynta maqaarka ne wax loo aasaasay waxa tahay in lagu badbaadiyo caafimaadka dadka Soomaaliyeed ee maqaarka dhibaatooyinka badan soo maray qofkii u baahan daweyn in loo sameeyo maqaar ku saabsan ee subaxii waxa ka shaqeeya isbitaal Digfir ilaa galabti een tala walba oo ku aadan een maqaarka daneeladiisana ee ma ku dhahay ii imaaw ama macnaa meel walba ay u aragtay ay weydiin kartaa hadda social media ay haystid way weydiin kartaa anytime agents u hayst waa ku siinaa wixii tala ku saabsan laakiin wixii daaweyn ah la xiriiro maqaarka cudurada ku dhaca isbitaalada Star Digfir iyo Bidaala waa dhaktorka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ee daawadayaal guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka oo maanta aan ku soo booqanay xarunta Bidaan Beauty and Healthy oo iyadu ahaa halku dhigeedan aad daawanayseen qurxi maqaarkaaga adigoon dhibaateenin dhaqaatiir la kaashan kara ee barnaamijkeena caafimaadka todobaadkan inta uu socday waxaan guud ahaan ku dul istaagnay maqaarka ama iscadeenta oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu magac dareen isqurxinta fikirka laga aaminsan yahay caafimaad ahaan iyo caafimaad darada ka dhalan karto iyo bidhaan oo iyadu dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqaatiir ah ay hal abuureen oo ugu horeeyay Dr. Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir oo isagu ah dhaqtarka ugu sareeya bidhaan kana howlgalay isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho oo isagu ah isbitaal aad u weyn bulshada qeybaha kala duwan ay ka faa'iideystaan talooyinkii Dr.ku soo jeediyay dhanka maqaarka la xiriiray sida loo qurxin karo waxyaabaha loogu faa'iideysan karo waxaan rajaynayaa in aad daawadayaal ka faa'iideysateen iyadoona barnaamij ama mid ama laba barnaamij oo aan lagu soo koobi karin ayaanu waxaan joogteen doonaa in aanu marba idiin soo tabinno hadba bulshada Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin in laga wacgeliyo aynagoo barnaamijkeena caafimaad ku soo gudbin doono gudaha barnaamijkeena caafimaadka TV-ga Rays aad ka daawanayseen aanu maanta ku soo booqanay Bidaan Beauty and Healthy martin uu ku ahaa Dr. Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir inta ayaan ku soo gabgabeynaynaa daawad yar waan idiin mahadcelinaynaa Dr.kana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa fursaddan uu noo saamaxay iyo xaruntiisa uu nagu soo dhaweeyey tani barnaamij caanka aanu kale intaynu ku kulmi doono waxaynu ku dhaafaynaa sida ay nabadiinu anigu Cabdiqaadir Kiila idinla socotiinayay cumarna uu farsameynayay Dr. aad iyo aad ayaan u mahadsantahay.